حكومه عيب اي كتهاي انت ورياشا فتوبتان اي مركا دنبان انت دم بلغو اي الاسكسي دايو عيب اي حكومه كتهاي حقيها عدالة حسبيها معارض كوداني يونس احمد يونس وقيبا كميدا ورفديان كاكولا اللي هل كان اونتين مقابلاس اي مقالة هرقيسا اي سوردو وي سوردين تمانتا لسوردا اي قدوميها تلفشن كام ام تي في محمد عبد الشيخ الك وحنا لامها قرصوركا وغم حدق اي سوردين تا محمد عبد الشيخ الك sidoo kale wuxuu gudoomiyaha MMT fi ugu baaqay inaanu ka hadhin dulmiga iyo cadaalada radii lagu la kacay waa sidoo hadalka u dhigay geesta kale ee xogaha Yunis ayaa ka hadlay xariga samafale Cabdimaalik Muuse Cordoon oo wali ku xiran mid ka mid ah xabsiyada Soomaaliland waxa uu yiri sidan ka warqabnay 4-3-4 cisho waxa la aftuubtay oo la boobay oo lagu tacadiyay xarun weyn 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 oo TV مدح بنان أو MMT في يو مامل كيسي سرسرة يوح ورباهين وريال كاول قلا وتعدي لوجيستي وحن ما أنت كفر حسنا حزبيهان محمد عبد الشيخ ملكي لها تي في جاي MMT في إنه حرية دي سي هلاي مرك كويت ومرك هو أن آدي أبو كفر حسنا هاي إن مروا البو حن درين لنا هاي دان حزبي جا ودان لنا هاي ورباهين تا يحرية هذا الكا أفريو صدح يا فرتن عشاء واحد دول من الجوه هيستوريها هاوين إرير سومال لان أو تي في جيسي لواري ولا بربري سقط داع علوج يستي وريال السعودة صدى محمد أن دراك لنا الله قرع على حري وحن دوننا هل سؤاله كل يوم هيمة إلك بقول يا كنتن إيضات كبدن با راسه مال ملوقي oo been aha inuu qaran dumis yahay inuu xamar la shaqeeyo inuu wax walba waa lagu soo eedeeyay waxa ilaahay mahadiya in lagu waayay dambigii xukuumadda ceeb ay ku tahay intay wariyaasha aftuubtaan ay marka dambana inta dambi lagu waayay la iska sii daayo ceeb ay xukuumadda ku tahay waxay ceeb ku tahay kuwii sirdoonka sheeganayay ee meesha boobay meesha burburiyay meesha sheegay waa TV ga live ku u baxay MMTV ee wixii oo tacadiya loo geysanay inu arkinay kamaraha inay qabteen wariye maxamed andar oo la qaraacayo la jirdilayo la kaxaynayo iyadoo waran loo soo qabsan loo haysan lagu xiro iyadoo meheradaasi iyo wariyashaasi fal dambiyeed ku jirin baa waxaas oo dhib ku dhacday waxay ku tusaysaa baxalnimada iyo cadaawadda iyo awooddii qaranka in lagu tacadiyo oo warbaahinta iyo xorriyadda hadalka ee dastuurku damaanad qaaday loo xoog loo isticmaalayo dalku dastuur buu leeyahay xeerar buu leeyahay saxaafaddu ku hargasho oo ku hawlgasho oo ay waqti aad ku shaqeeyaan dastuur buu leeyahay dastuurka uu damaanad qaaday xorriyadda hadalka waxay ilaahay mahadiya inuu maanta iligna soo baxay kuwii boobka iyo bahalnimada intaa la kula kacayna wajigabax kala kulmeen maxkamaddii maxkamaddu way mahadsan tahay oo aan mahadnaqina maxkamadda waxaan leenahay waa intaas looga sii dhawaado garsoorku waa inay sida u ahaadaan qaar hufan oo cadaaladda xukuma maalintay khaldamaan garsoorku uu sheegayna ay wax cadaalad darro xukumaan maalintii wax wanaagsan xukumaan oo sheegayna waa hay'ad adeeg bixisa adeegu marka la bixiyo hay'adaha adeega bixiya waana la dhaliili karaa taa la ogaado dadka aaminsan inaan hay'adaha warbaahinta hay'adaha garsoorka aan la dhaliili karin waa hay'ad adeeg bixisa hay'adaha adeega bixiyana xumaan way keenaan wanaagna waa laga helaa markay wanaag sameeyaan sidii maanta oo kale waan hambalyeynaynaa laakiin waxa u baahanahay in lala xisaabtamo kuwii TV-ga boobay ee wali moobilada iyo qalabkii ka haysta TV-ga S430 cisho u aftuubnaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig kuwaas oo u baahan sharciga la horgeeyo sharcigan u baahan in lagu kala baxo uma baahnin cay iyo qori iyo xabad in lagu kala baxno waxa u baahan in sharciga ku kala baxno in sharciga la geeyo Ilig sharci darha lagu xiray laakiin hay'ad sharci oo awood leh oo hay'adda garsoorka soo deysay way mahadsan yihiin ilig waa la aftuubtay oo waa la dilay
oo waa lagu tacadiyay oo waa la boobay hantidiisi inagu arkayno daawanayna dadka qaar ba waa arkay wax saxa waa inaan ka murgoona oo ka ooyna oo ka tiirayona in hay'ad warbaahineed iyo wariyayaal sida loo galo inagu daawanayno aan wax alaala wax ay dambi galeen ayna jirin waa xumaan lala dooniyo wariyasha wariyashu waxay ku shaqeeyaan nolol adag waqti adag iyo waayo adag bay dalkan ugu joogaan tacab badan iyo asad badan oo qaranku leeyahay weeye waxaa aad iyo aad uga xunnahay inay sirdoonkeenni aftuubanayaan warbaahintii boobayaan qalabkoodii iyagoon xaq u lahayn inay cid xidhaan inay wax boobaan inay wax soo baadhaan xaq waxaa uma laha xeerkaa ka reebaya xeer baa lagu shaqaynayaa kuwa sirdoonka madaxda ka ah ee boobidda iyo bahalnimada uu sameeyey in sharciga la tigsadaan doonaynaa ilig waxaan leenahay laba arrimood baa ka hadhin ilig waxaan doonaynaa inuu laba arrimoodba ka hadhin dulmigii ku dhacay iyo boobkii ku dhacay iyo tacadigii ku dhacay in magdhow xoolihiisii la burburiyey iyo isagoo dhib loo geystay iyo wariye maxamed andaroo la qaraacay waxaasoo dhan inay dacwad furtaan ay maxkamadaha tagaan baan ugu baaqaynaa xisbi ahaan ta labaad waxaan iligii u sheegaynaa aan ka codsanaynaa barnaamij fiican oo kuwa sirdoonka madaxda ka ah oo beejkiisa ka socday oo xaqiiqda taabanaya in barnaamijkan la wado oo xaqiiqda loo soo bandhigo kuwa amniga inoo qaabilsan ee bahalnimada iyo dhaqanka noocaas ay leeyihiin ku dhaqmaya in loo soo bandhigo ummadda sidaa maalmihii dhoweed taxanaha loo haaye loo bandhigayey intaana la wado waan codsanaynaa warbaahinta waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan inay dulmiga diidaan shacabka soomaaliya waxaan aynu dulmigan diidno dulmiga diida aynu sharciga ku dagaalanno sharciga ayna kala haga sharciga aynu wax ku noqonaynaa saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa inay midowdo mar labaad saddex iyo afartan cisho ka hor maalintii laga xilceeday kelmaddii aanu yidhi baan ku celinaynaa xisbi ahaan saxaafaddu dembi ma aha saxaafaddu dembi ma aha ee ha laga daayo dulmiga hay-adda sirdoonka iligiyo wariyaashii m m t v oo kale umay xidhnayn umay aftuubnayn dad badan bay xidheen oo muwaadiniina oo samafalayiina oo saxafiyiina oo dad arrimaha bulshada ka shaqeeyaa oo weliba maxkamad ciidan geeyeen oo si baxlimaha weli loo haystaa waxaa ka mid ah samafale cabdimaalik sheekh masocol doon oo weli aa u aftuuban hay-adda sirdoon oo khalad tahay inay soo xidhaan oo sidaan sheegnay xadhig qaybka ahaa markii la xidhayey aan sifo sharciga loo xidhin waxaan ugu baaqaynaa cabdimaalik in xorriyaddiisi loo soo celiyo cabdimaalik waa dembilaabe maxkamad dembi kuma helin fal dembiyeed faraakul ma jirin waa nin saxafiya samafola ah muwaadina xorriyaddiisa loo soo celiyay aad iyo aad baa ka xun mahadsantiin axmed siciid xirsiye cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121